weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday hotel s l oo wax yar u jiro madaxtooyada dalka looga arimiyoee soomaaliya muqaalkaas aad arkaysaana waa afaafka hore ee hotel s l oo ciidamada ammaanku ay isku dayyaan inay gebi ahaamba kasoo badbaadiyaan xildhibaano fara badan iyo mas-uuliyiin ku jirtay hotelka waxaa dhinaca kaleeto lasoo warinayaa in hotelka markaasi ay ku shirayeen madax fara badan oo markaasi halkaasi ku sugnayd dhinaca kaleeto waxaa iyanana markaasi la sheegayaa in xildhibaano markaasi ka soo jeeda beel bayl ka mid a beelaha soomaaliyeed oo halkaasi shir uga socday qaraxa ayaa ku bilowday gaadi laga soo buuxiyey walxaha qarxakaasi oo markaasi lala beegsaday afaafka hore ee hotelka kadibna ay galeen ciidamo markaasi hubeysan oo markaasi aan haybtooda la garanaynin waxaa loo malaynayaa in markaasi mar kooxda argixisada al-shabaab ee halkaasi iyadu ay gashay isla markaana ay ka dambayso weerarkan عد شاقتاي إلا يحلقان مجرتو لما همان كا يانا مركا سيسكو دي جران ورر كان أرحان در رضا اي لغو لما حقي لكن خسارو آد ايو او بدن يهي سيدا لغا qaraxyada iyo waliba madaafiicda xoogan ee markaasi ka dhacayso hoteelka hotelka waxaa ku jirta mas-uuliyiin fara badan iyo weliba madax markaasi iskugu jirtay xildhibaanada golaha shacabka oo iyagu inta badan markaasi halkaa ku shiro sidaan ognahay magaalada muqdisho waxaa ka socday kulamo gooni gooni a oo yeelinayeen baarlamaanka jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya kuwaasi oo ka arinsanayo dastuurka muranka weyn dheliyey ee maalmihii ugu dambeysayba ee buuqiisa uu ka taagnaa magaalada muqdisho dhinaca kaleeto waxaana jiray siyaasiyiin iyaguna shirar lalahaa xildhibaanada qaarkood kuwaasi oo iyaga laftirkooda taakeyna ilibaada sif baba aygmurana wyn dhalisay soo afjaridaatrlwawayabkasoo kordoqaybaadambe ayaan idinula wadag faafainta araaaylardabamr ciidamadu ay usoo afjaraan وركن ضبيتكم على دون تان تاني تمرة مش كان حكول دون حيث كتستاسيا من